kadib markii ay kasoo laabteen magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan madaxweynayaashii hore ee dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed ayaa shir jira aydu ku qabteen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxay uga warbixiyeen waxyaabihii ay kusoo arkeen magaalada beledweyne iyo xaaladda dalka soomaaliya madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed ahna guddoomiyaha xisbiyada midoobay ee madasha xisbiyada ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda magaalada beledweyne iyo sida ay u dhacday horstaagii lagu sameeyey diyaaraddii ka qaadi lahayd magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya islamarkaana geysay magaalada beledweyne oo saacado la hor istaagay waxaana uu ka warbixiyey dhibaatooyin ay kala kulmeen intii ay ku sii jireen inta u dhaxaysa magaalada beledweyne iyo weliba magaalada muqdisho oo ay ka duuleen aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana been kama aqaan wax saxa maaha madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey waxaa la tegay hal saac oo subaxnimo waxaa laga baxay shan saac iyo googo intaas mar walba qiso cusubaanu loo alifaya marka ugu dareed waxay ahaadeen war garoonkii biyaa galcanaya maba lagu degi karaba waxaan dhahnay war garoonka annaga dalkaanaan degannaha waan naqaanaa biyo kama jiraan waxaa nala qaado waana la geeyey meesha astakfirullah nalama geyna dhexal nagala soo celiy markaan beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay baa soo kala jiiray baa xamar markaan kusoo dhownahay yaa bailoodkii waxuu la dooday madaxweyne ma sheega madaxweyne xasan sheekh waxau dhaha madaxweyne garoonku waa qoyan yahay dhinac dhinaca qoyan laguma degi karo niyo waxaana ay tusaysa wixii airborka laygu tusay waxba kama jiraane waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha ninkii maskaxdiisa waa isbedeshay xiriirow sameey isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka ethoobiya laga leeyahay ka dhigta bailoodku waa maqlaayay waa kala jiiray waana geeyay markaa meesha tagnay eeraboorka sida laydin sheega eeraboor laga gabaysan karo ah yacni laga booraysan karo qofkaan biyahaysan beenta intaas la eg inay madaxda dowladda ku mashquusho oo dadka ku mashquusho oo annaga intaas nagu rafaadiso runtii waxay nala noqoto waxaan fiicnay waxaa sidoo kale eedeyn culus uu u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee soomaaliya oo uu ku sheegay in xilligan dhibaatooyin aada u culus ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed waxaana uu sheegay in aysan cidnaba ka aqbali doonin in dhibaatooyinkaasi ay sii socdaan waxa uu ku hanjabay in sidii dad hore oo ka mid ahaa dadka maleeshiyooyinkii ee soo maray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo shabaab iyo jamhadihii kale ay ula dagaalamayn ay uga hortegi karaan dowladda soomaaliya haddii aysan joojin dulmiyada ay ku wadaan shacabka soomaaliyeed qoryamaan ugu aragtay aniga xasan sheekh oon wadanaa maya weligeen miya aydan kala hadalna dowladda hala dumiyo maya annaga waxaan leenahay sharciga hala ilaaliy dowladnimadu waa sharciga sharciga hala ilaaliy waxa ugu horeeyana xuriyatu lmuwaatin dowlad kasta oo kusoo shaqaysa diktatoriya masiirkeedu waxay ahayd baaba iyo burbur taariikh xuneyna ka tagtay teeni shalay ahaadaan ugu horreysa soddon sano dagaal sokeeyahay nooga tagtay oon weli xalila'na macquul mataa hadda in haddana dib aan u bilaawno sheekada ku celin mararka qaar waxaa isleeda soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu maxamed siyaad barre noqdo war caqli maaha taas maxamed siyaad barre hadda maanta haddii lasoo celisho wuxuu ku qasbanyahay soo u fikri jiray ka duwan inuu u fikiro wuxuu ku qasbanyahay marka caqliyadaas waxaa loo baahan in layska dhigo dadkaanu waa dad sharci waa dad dowladnimo waa dad raba nidaam iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta soomaaliya maqla cabashadiina soo gaarsiiya madasha wallaahi uma wallaahi diyaara u naaba qaadayna meesha ugu sarreysaan gaarsiinayna magaaladan moryaan hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo waa la baxsh musaabeentay ethoobiyaana soo galay maxaa lagu sameeyey waa la bixiyey shabaabaa qabsaday maka xoog badan yihiin dadkan kama xoog badan wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi haddaysan joojin waa bixinaynaa oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feeri bale dhegaysta qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa muxuu nagu xukumaa waryaanimo
مورانيم ما أقول وادينا مورانيم أنا جا الشرعي اللي يسكح كمارنا أنا جا أقول رينا نقول حكم لكن ظلم كان جو كتدا هو صعدة ما أقبله sidoo kale sheekh shariif sheekh ahmed oo hadalkiisa sii wataa ayaa isbarbardhig ku sameeyay in aysan shabaab iyo dawladda soomaaliya waxba islaamin xilligani mana la aqbali karo nafteenana uma qaadayno qof soomaalina uma qaadayno inshaallah markii aan ka hortageynana waxaan cid nagu soo hanuunaysay cid nagu soo garbashagashimigaraadkeeneeda fela alxamdu ilaahi fadligiisa maanta intii waa ka garaad badannahay waa ka aqoon badannahay saaxiibo badan oo aanan aqooninaan barannay maanta dulmi ma ogolin mana aqbalayn dalkan sharciga uu leeyahay sharcigaasaan rabnaa lagu kala dambeeyo sharciga ciddi ka baxda horteedaan taaganna waa ku tala gasho oo maxay shaab uga duwan yihiin waxay uga duwan yihiin lama arko waxay uga duwan yihiin lama arko kan waa ku too jargareeyey wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin kanna wuxuu ku yidhi sidaan rabay waa ku too jargareeyey maxay kala duwan yihiin marka waxay kala duwan yihiin lama arko labaduna waa qarandiid waana qarandimis waa soomaalidiid waa midnimadiid marka waxaan leenahay kafa bar ku joogsada meeshiina ku joogsada soomaalidu maanta maalintii la baacsa jira ma aha dowladnimada waa laidinkaga fahan badan yahay waa laidinkaga xoogaalsan yahay maantana dadku waa soo jeedaan marka waxaan leenahay waxaa taagantiin maanta caqli daradiina gargaar bani aadanimo lama geyn karo dad dhibaataysan oo soomaali lama gaarsan karo baladweyne lama geyn karo yaa idinka aqbalaay cidinka aqbalaysa ma jirto marka waxaan rabaa walaalaheena aan isku khaldamin inta ay sharciga dhowraayaan sharcigaan dhowrayna hadday sharciga diidaan annagana waa diidna iyaga